جامعه نوغالي اوركا اياتين ايا مغالده لاسعانود كفليه مشروع وعي جلينيد كاسو لوغو هرتغيا حنونكا كوفر 19 مشروع انو سوسودين مدو هيا لوغو مغاخابا هيل هويو وحانا لغا فليي حرومها عافمات كاي هويدا اي دلانكا اي مغالده لاسعانود سيدو كلا مشروع ان هيل هويو ايا وحا كفايديستي قار كميدا لواتن MCH او حرومها هويدا اي دلانكا اي غوبل كسول qaar kamida mas'uuliyiinta xarumahan ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada ay siiyaan hooyada iyo dhallaanka marhan magacaygu waa nimcaan maxamed xasan kamid ah hawlwadeenada gobolka sool gaar ahaan xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Soomaali MSH waxaan jecelahay inaan bulshadeeda kala qayb qaato wacyigelinta ka dhanka caabuqa COVID-19 sideen uga hortagi lahayn sideen isaga ilaalin lahayn sideen wada ogsoonahay waxa dalkeena dib loo furay dulimaadyadii dalka iyo dalka dibadiisaba sidoo kale waxbarashooyinkii taa macnaheedu ma ahan inuu xanuunkaneena ka dhamaaday ama inuu ka tagay hadii waxbarashooyinkii iyo dulimaadyadii noloshii sidii caadiga ahayd lagu noqday in weli la isilaaliyo la taxadaro la isjiro sidoo kale in la raaco weyn tilmaamaha iyo wacyigelinaha ay inala garab taagan yihiin wasaaradaha caafimaadka in aynu qaadano baan ku wacyigelin lahaa bulshadeena ee sidoo kale xanuunkan wuxuu ka dhashaa meelaha ee saxmada tirada badan ay ka jirto in la iska ilaaliyo meelaha saxmada badan ka jirta hadii aysan muhiim ahayn in lagu dadaalo faradhiqi af xidhki in lagu dadaalo galoofiski gacmaha la gashanayay sidoo kale in isagana lagu dadaalo la xidho in faramaydki lagu dadaalo baan ku wacyigelinayaa bulshadeeda sidoo kale waxaan ku wacyigelinayaa in distancing iyo kala fogaanshiyo bulshada isagana la ilaaliyo haddii ay jiraan dad maxashiga xanuunkani lagu arkay calaamadihiisa qof lagu arkay in loola xidhiidho oo loo gudbiyo goobaha uu ku taxalluqo xanuunkani ee wax ka qaban kara la shaybaari karo qofkii la karantiimeyn karo in lagu xidho qofkii aan bulshadeeda ku wacyigelinayaa wacyigelintan maanta halkan ku gudbinayaa waxay tahay aynu ilaalino nafteena qoyskeena iyo bulshadeena inagoo raacina wasaaradda caafimaadku tilmaamaha ayna siinaysa waa nasra abdirxaan jaamac ka tirsan bahda caafimaadka gobolka sool gaar ahaan xarunta hooyada iyo dhallaanka Soomaali MCH waxaan doonayaa maanta inaan bulshada la wadaago wacyigelin yar ama baraarujin yar oo ku saabsan muhiimadda ay u leedahay xanaanada hooyada iyo dhallaanka maxay tahay dhammaan horta xanaanada waxaan doonayaa inaan xoogaa baraarujin ugu sameeyo adeegyada aasaasiga ay ka heli karaan hooyada iyo dhallaanku xanaanadu waxay bixisaa ilaa 8 adeeg ugu yaraan ta koowaad waxay leedahay qaybtii bukaan socodka oo 5 sano wixii ka weyn ama under 5 iyo 5 loo qabay 5 sano wixii ka weyn iyo wixii ka yar waxay leedahay qaybtii lagu la soconayay hooyadu waqtiga ay uurka leedahay ilaa bilow ilaa ay dhamaad waxay kaloo xanaanadu bixisaa maxay tahay qaybtii maternity-ga oo hooyadu ay ku dhali karto meeshii lagu soo socday isla xaalkeeda haddii aysan marka complication ama awoodda ka baxsan xanaanada dhexdeeda aysan ahayn hooyadu marka ay saa u dhasho waxay ka heli kartaa tallaalkii oo loo bilaabayo ilmihii yaraa maxay tahay dhalashada ilaa iyo waqtiga ugu dambeeya hooyadu markay saa u dhasho waxay kaloo ka sii helaysaa sectionka loo yaqaano BNC-ga ama postnatal health care unit oo ah hooyadu marka ay umusho inaysan sidaa ku tegin ee lagula sii soconayo xaalkooda ilaa iyo 4:00 markay ka baxaso waxay kaloo xanaanadu bixisaa dhammaan adeegyadii talaalka caruurta yar 5 sano wixii
wixii ka yar waxay kala xanaanadu leedahay qaybtii lagu la soconayay garood aan monitoriga ama koritaanka ilmaha iyo hooyada maxay tahay xanaanadu waxay kala oo leedahay qaybtii nafaqada oo loogu shaqeynayo hooyada iyo dhallaanka hadii ay nafaqo dareen yihiin waxay kala oo adeeg oo bixisa xanaanadu inay sameeyso wacyigelin ama waxbarid joogta oo bil walba la sameeyo wacyigelin maxay tahay 4 week hooyada lagu barayo maxay tahay muhiimada uu talaal ku leeyahay muhiimada ay leedahay naasnuujintu muhiimada uu leeyahay maxay tahay talaalku maxay tahay muhiimada ay leedahay hygiene and sanitation ki ama nadaafadii maxay tahay hooyadu say xataa xanuuno badan oo iska maxay tahay basic oo hooyadu ay guriga ku manage gareysan karto sidii loo bari lahaa marka dhamaan waxaan leeyahay bulshada dhallaanka iyo hooyada gaar ahaan ha ka faa'iideystaan adeegyada ay xanaanooyinku bixiyaan maxay tahay 48 saac waa xanaanooyinku way furan yihiin waa shaqeynayaan maxay tahay waxay ka heli karaan waxyaalo kale oo dheeraad oo banaanka inay xanaanada iyo kale banaanka wacyigelin ka soo sameeyaan maxay tahay talaalkii oo kale banaanka hooyadii loogu keenayo muhiimadi waxaan is leeyahay xanaanooyinku inta badan waxay ka fargareeyaan in aan hospitaaladu ka fargareynin oo bulshada ka mid ah weliba xanaanada inta badan waxaa ka faa'iideysta inta dadka tamarta yara oo hooyada iyo dhallaankii leh dadka inta jilicsan oo aan dhakhaatiirta aadi karin oo kale waxay kaloo xanaanadu leedahay qaybtii dawada oo aad ka heli kartid maxay haytay waxay leedahay qaybo fara badan bay leedahay marka dhammaan waxaan la wadaagayaa bulshadeeda aan jeclahay inay yimaadaan ka qayb qaataan maxay tahay adeegyada iyo maxay tahay sarfisyada ka socda xanaanada.